bsmi illaahi alraxmaan alraxiim alxamdu lilaah walsalaatu w asalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina muxamedi wacala aaalihi wa saxbihi ajmaciin waa cashirkeenii boqolaad ee cashiradii kitaabkii suwar min xayaati saxaaba dhinaca kale waa dersigii ama cashirkii koobaad ee taarikh nololeedka saxaabiga jaliilka ah ee rabiicata ibna kacab ربيع ابن كعب صدح بقول يكوب يلحدن قال وحي ربيعة ابن كعب وحي لي سوى سوى كنت وحانها فتن قبن اما ويلير حديث السن او داديس ايانها لما مركي اشرقت اي نورتي nafsii naftaydu ay nuurtay ay siraadantay waa nal dansan marka nalka la daaro su u daarmo oo kale saas wey lamaa markii ashraqad ay daarantay nafsi naftaydii binuuril iimaani iimaanka iftiinkiisa iyo nuurkiisa markii naftaydu ay ku daarantay sida nalku u daarmo oo kale waxaanahaa wiil gaban ah oo da-yar oo wamtala-a uu buuxsamay fu-aadii aniga qalbigaygu bi macaani l islaami islaamka rumayntiisa iyo fahamkiisa iyo garashadiisa uu ka buuxsamay walamaa markii iktaxalad ay ku kuulatay ee caynaaya labadayda indhood markii ay ku kuusheen bimar-a rasuulillaahi rasuulka ilaahay aragtidiisa awala maratin markii ugu horreysay markii koobaad oo labada labadayda indhood ay rasuulka arkeen baa laga wadaa indhakuulku indhaha way qurxiyaan marka ruuxaad jeceshahay markaaad aragtana indhahaagu way ku qaboobaano way ku farxaan sidii indhakuulkii oo kale way ku qurxoonaadaan marka waa tashbiih baa laga wadaa waxaa lagu shabahayaa sida indhakuulku ay indhaha u qurxiyaan yaa aragtidii indhahaygu ay nabiga arkeen ayay ugu qurux badnaadeen sidai indhakuulka oo kale walamaa markii igtaxalat ay ku kuulatay caynaaya labadeyda indhood bimar-a rasuulillaahi rasuulkii ilaaha aragtidiisa sala allahu caleyhi wasalama awala maratin markii ugu horreysay oon arko yaan axbabtuhu rasuulka jeclaaday xuban jacayl iyo kalgaclo ayaan jeclaaday kaasoo malaka calaya iga qaatay aniga igala wareegay kula jaarixatin xubin kasta oo min jawaarixii xubnahayga ka midaba igala wareegayba jacaylkiiba aan rasuulka u qaaday yaa iga qaatayba jidkaygii wauulitu waaan aad u sii jeclaaday waa shaqafka oo kale waa darajo walacu iyo shaqafka iyo himaamka iyo cishqiga waxaas waa darajaad kala duduwan oo jacaylka ah marka xubbigii caadiga ah maaha waa darajo kasii saraysa awa uulictu waxaa lay jeclaysiiyey eebihii rasuulka wala can jacayl kaasoo sarafani i ilowsiiyey oo iga leexiyey oo iga duway can kulli maa cadaahu wax kasta oo ka soo hara oo la jeclaado oo dhan ayay naftaydii ka leexatay jacaylkii iyo kalgacaladii aan rasuulka u qabay yaa wuxuu iga leexiyay wax kasta oo dhan wax kaloo on jecel ahayba amaan sida rasuulka u jecel ahayna ma jirto faqultu waxaan ku idhi fii nafsi naftayda un anoo la sheekaysanaya waxaan idhi daata yowmin maalin maalmaha ka mid a wayxaka wargablame ama hooge yaa rabiica rabiicow isagoo naftiisa la hadlaya lima maxaad laa tujaridu ugu barhxila-dahay ugu badhaxbeeli la-dahay dhe ugu badhaxbeeli la-dahay nafsaka naftaada likhidmati rasuulillaahi rasuulka ilaahay uadeeidiisa maad u go-did maxaad wax kalba ka qabanaysa howl kal maxaad uqabanaysa maad u go-did lima maxaad laa tujaridu nafsaka naftaada aada ugu gu-iladahay aada ugu baraxbeeliladahay likhidmati rasuulillahi rasuulka ilaahay u adeegitaankiisa sala allahu calayhi wasalam baraxa waxaa laga wadaa yani maxaad rasuulka odu adeegta iyo shay kale maxaad isugu daraysaa mabaawuleyaay icrid u bandhig nafsaka naftaada caleyhi rasuulka u bandhig oo waxaad tidadaa rasuulalla waaan jeclahay inaan kuu shaqeeyo fain radiya haduu raalli ka noqdo u ogolaado bika adiga sacidta waxaad ku liibaanaysaa biqurbihi dhawaanshihiisa ayaad ku liibaanaysaa <laughs> <laughs> wafusta waxaad ku guuleysanaysaa bixubbihi jacaylkiis waxadita waxaad nasiib u helaysaa xadigii wey xadigii nasiibkii waxadiita waxaad nasiib u helaysaa bikhayry addunyaa walaakhira aakhirihi adduunba khayrkooda iyo wanaagooda markaan go-aan kaa gaadhay uma markaa kadib maa labidtu maba sii raag raagin an caradtu inaan u bandhigay nafsi naftayda calaa rasuulillaahi rasuulkii ilaahay aanu bandhigay sala allahu calayhi wasalam oon idhi rasuul allow waxaan rabaa inaan ku adeego oo warajawtuhu aan weliba ka baryo an yaqbalanii inuu iga yeelo fii khidmatihi oo adeegidiisa inuu iga yeelo yaan haddana ka baryay falam yukhayib waa rasuulka ilaahay miyaa qof ehoojinaya falam yukhayib ma hoojinin rajaai rajaday rajadii aan ka qabay inuuaahojinta waaa lha markiwaa dalbatay lagu diidade falam yukayib rajaai rajahaygi ma hoojii yan ma diidin waradawuraali ka noqday abalay bia aniga an akuuna inaan ahaado khaadiman lahu mid rasuulka u adeega mar hadday sidaas noqotay fasirtu waxaan noqday oon isu bedelay mundu laga soo bilaabo dalika alyowma maalinta ayada alzamu inaan uga dhawaansha badnahay ama aan ugala socod badnahay ama aan ugala xidhiidh dhowahay lilnabiyi nabiga sal allaahu calayhi wasalam min dillihi hooskiis qof iyo hooskiis may kala harayaan so labo qofoo aan kala haayn maaha so laba shay oon kala haayn maaha qof iyo hooskiis marka waa mubaalaqo untana maahane hooskadsida hooska qof hooskiisoo kale ma noqonays laakin wuxuuyihi siduu hooska hadii la eega bu y hooska iyohooska nabiga iyo aniga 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 ayaa ugala socod badnaa martnab hooska marmar usan jirin ayaaba jirt o markuu tin jiraiyo inusan jirinbaasuuroda ama qoraxdu markay cirka kubaantay iyo marar badanhosiaiwaxaa noqdaybui mund laga soo bilaabo dalika alyowma maalinta iyada alzama kii ugala socod badan ugala dhawaansh uga dheganaansho badan uga dhawaansho badan lilnabiyi nabigii alkariimi ee sharafta badnaa min dillihi hooskiis asiru waan soconayy macahu rasuulka ayaan la soconayay aynamaa meeshii saara uu u socdo meel alla meeshu rasuulku aado ayaan uraaci jirn ula socon jiray waaduuru waxaan ku wareegi jiray fii falakihi meesha uu ku socdo falaga waxaa layihah wadada aada ku socotooad ku wareegto kayfa ma sidii daara uu rasuulku ugu wareego wadadiisa ayuunbaanula soconjiray tan dambe ow aduuru rasuulku falag ma ah falag kuma wareegayo falagga waxaa ku wareega alajraami asamaawiya ayaa ku wareega qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo kawaakibta kale waxaasaa kuwada wareega iyo nujuumta ayaamid walba wuxuuleedahay waddo saa uwareegaysa marka waxaa lagu shabahayaa iyada tana yani meel alla meeshu rasuulka adon baan ula socday wey fala hadarasuulmasoonaywaaaso dhanwaaasbiaaaayuriauaanaadbadiiialamaal alaf carabiga soomaaligana sugaan baa layha dwaala waregayywaaku waregmrayaaalairasulka jidkiisa kayfa sidii kayfa ma sidii daara uu ugu wareego isna famaa ramaa bitarfihi famaa ramaa ma ma dhuganin ama ma eegin ama ma fiirinin ama ma jalleecin waa iskuwada intaasoo dhan bitarfihi ishiisa maratan mar naxwi xaggayga weligi ishiisa iguma soo fiirin xaggayga ma -so dhuganin xaggayga ma soo jalleecin xaggayga ma soo fiirinin illaa haduu yeelo mathaltu waan boodi jiray oo waan degdegi jiray waaqifan aniga oo taagan bayna yadayhi laba hortiisa hortiisa ayaan istaagi jiray intaan tow idhaahdo ayaan hortiisa istaagi jiray ilaa hadduu isoo fiiriyo mathaltu tow ayaan soo dhihi jiray waaqifan anigaoo taagan bayna yadayhi hortiisa wamaa tashawafa uma baahanin rasuulku salallahu aleyhi wasalam lixaajatin arrin oo min xaajaatihi waxyaabihii uu baahnaa ama u muraadayay ka mid a ilaa hadduu u baahdo wajadanii wuxuu iheli jiray un musrican aniga oo u orday oo u dhaqsaday oo u cararay fii qadaaihaa xaajadaa ama baahidaa rasuulku uu leeyahay in aan udooonu keeno oonu meel mariyo wa kuntu waxaan ahaa buu ihi akhdimuhu kii rasuulka u adeega nahaarahu maalintiisii u kullahu maalinta dhan waan u adeegi jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam fa idanqada nahaaru maalintu haddii ay dhammaato oo qoraxdu dhacdo oo wasalla alcishaaa salaada cishaahana uu tukada rasuulka sala allahu caleyh wasalam alakhiirata ee dambe cishaha dambe waa cishahn ta horena waa maqribka alcishaaeen baa lasku yidha oo waaawa uu dunmo rasuulku ama uu hoydo ama uu dheelmado la ilaa beytihi gurigiisa gurigiisau nodo aamu waaan damci jiray ilniraf inaan iska tagaana oonia khalaas maantaoo dhan baad shaqeynaysay rasuulku gurigiibu galay cishiiibuu tegday gurigiisagal iska bax laakinii hasaate ma albathu ma maanan maaragtay sii joogjoogaynin yacni fikirka ah iska tagta ma aanan ku tagaynin an aquula inaan fii nafsii naftayda aan idhaahdo yani markay igu soo dhacdo war iska tag isla kolkiiba yacni anoon meeshii ka dhaqaaqin yan waxay igu soo dhici jirtay oo nafteyda u sheegi jiray inaan idhaaho ia ilaa ayna xaggeebaad tamdi aadysaayaarabaabii aeukacmarkii uu damco uu yihaahdo maanta oo dhanna waad adeegaysay rasuulku sala allahu aleyhi wasalam alaadi isha wuy hadana gurhiisiibu galay ee marka orodo iska naso markay naftaydu sa tiaado yaa isla kolkaaba waxa igu soo dhacaysa fikirkaloodhahaya ageed aa laakinii hasaatee ma albathu ma haba yaraatee ma sii joogaynin ilbiriqsna ha ahaatee an aquula i fii nafsii naftayda inaan ku idhaahdo ilaa ina xagee baad tamdii aadaysaa yaa rabiica rabiicu rabiic xaggeead uka maxaa jira falacallaha waxaa laga yaabaa tacridu inaye inay u timaado amaay lasoo gudboonaato tacridu inay la soo gudboonaato lirasuulillahi rasuulki ilaahay sala llaahu aleyh wasalam xaajatun wax baahi ah rasuulku inuu wxubaahdo ayaa dhiikarta illhabeenk iyado habeen tahay yaa laga yaaba inuu wubaado waaaniska fadiisan jirabu albaabaabayaan faiisan jiray walaa ataxawalu kamana wareegaynin can catabati beytihi rasuulka guriga uu galay guriga hortiisa meesa hortiisa amaayaaa ay xaggatn ugama dhaqaaqi jirin ugamana wareegi jiri alkaasayaa kusugi jiray oon sl haduu rasuulku intuu soo baxo wxu yara baahdo yaalauwaayn waqad kaana wuxuu ahaa rasuulullahi rasuulka ilaahayna sala allahu aleyhi wasalam يقطع ليله هبين كيسا كي قوية هبين كا وحو وقت يسا كو قادن جري قائما إسا قو يصلي أو تكن يا سلاة الليل كا ساعدة بو سلاة الليل كا جري فربما وحا يا يابي جري سمعته إنا عن مغلي رسول كا بنان كا أنو غو قرقة بنان كيسا فرديا فيا رديس يقرأ إسا قو رسول كو بفاتحة الكتاب فاتحة إسا قو أغرنا فما زال رسول كو إسا قو بدالي يكرروها إنو كو عليو uceceliyo ku celceliyo hasiican min alleyl qeyb dheer oo habeenka ka mid a qeyb dheer oo habeenka ka mid a habeenka oo saddex meelood loo dhigay meel ama uun qeyb ka mida oo aan yarayn saacado dheer wey hasiicu xataa intii amal la aan ka daalo marka fa atrukuhu markaasaan jih jira marka rasuulk masoo baxay od iska eo w amase alabani ay iga adkaato caynaaya labadeeda indhood a iga adkaadaan anma eshuriganaawaadji inaan maqlo rasuulka sala allahu aleyh wasalam yaquul ohanaya samic allahu liman xamida فما زال رسولك صلى الله عليه وسلم اسكان بدلا يرددها ان كع العلي زمنا اطول وقت كدر من ترديده كع تيسي لفاتحه الكتاب فاتحه وكع وقت كدر انه سمع الله لمن حمده كع العلي وقد كان وحا هابولي من عادة رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم رقم كيسا وحاكم ذها أنه أرنتو إن أي أرنتا إن أي تاي أرنتو ما أو رقم كرسول كا أها ما صنع وما سمايو له رسول أحد نقفي معروفا وناد إلا هداي قفي رسول كا وح وناد أو سمايس أما يأبال أو قشو إلا هداي أو قشا أبال أما وناق أو سمايس أحب رسولك كو حجالا أن يجازيه inuu u abaalgudo inuu u abaalgudo ayuu rasuulku jeclaa caleyhi qofkaas wanaaga u sameeyay ama abaalka uugalay abaal le-eg ama ka weyn inuu ugalo ayuu rasuulku jeclaan jiray sidaas ayaana dhaqankiis ahayd bimaa wuxuu ugu abaalgudo waxaasoo huwa isaguba ajalu ka weynan badan minhu abaalkii loo galay abaluu qofkaugalay mid ka weyn inuu ugalo ayuu rasuulku aajiraama sidaasaaba dhaqankiisa ahayd waqad axaba rasuulku marka wuxuu jeclaaday an yujaasiynii inuu iga abaalgudo aaa calaa khidmatii adeegidda aanu adeegayo lahu rasuulka aanu adeegayo inuu i abaalgudo ayuu rasuulku jeclaa fa aqbala calaya wuu igu soo jeestay l waan wada joognaa mar walbe calaya maalin maalmaha علي أنو يقصو ذات يوم ما مال مال مها كمدا وقال وحي لرسولك صلى الله عليه وسلم يا ربيعة وربيعه ربيعي منك عبو فقلت وحاني لي لبيك يا رسول الله رسولك إلى هيو هاي هاي بان ها ها يا رسول الله رسولك إلى هيو وسعديك أي و جواب فقال وحول رسولك سلني واحد يودي ستا شيئا وح وحول يودي سو أعطيه لك وأنك سينا ياه فرويت وأن قليلا وحير أيام فكري ثم مركا كدب قلت وحان أمهلني بل إيكادي إي كادي يا رسول الله رسولك إلهي اي كادي لأنظر أنك fiirsadee fii ma atlubuhu waxa aan kaa dalbanayo minka adiga waxaan kaa dalbanaya aan kasoo fikiro oon kasoo fiirsade waqti isi uma markaa kadib aanmarkaan kasoo fikiro aclimka aan kusoo ogeysiiye fa qaala rasuulku wuxuu yidhi laa ba-sa caleyka oky dhib maleh dhib ma leh waad yeeli kartaa sidaas wa kuntu waxaan ahaa buu ihi yowmaidin maalinta iyada yani markuu rasuulku leeyahay war waxay weydiiso waan kusiinayae ayaa laga wadaa maalintaas waxaan ahaa shaaban wiil dhallinyaro ah faqiiran oo danley ah laa ahla lii reer ma lahayn xaas iyo caruur midna malahayn walaa maala waxan tiana ma lahayn awaan farmadoobaa ama waan farmadhnaa walaa sakana xataa meel aan seexdo oo hoy malahayn wa inamaa wax kalaba maahay kuntu waxaan ahaa aawi mid seexda ilaa sufat lmasjidi masjidka ardaagiisa ayaan seexan jiray masjidka ardaagiisa ayaan seexan jiray masjidku wuxuuleeyaha raxba iyo iyo sufa ayuulee marka meesha lagu weyso qaatay iyo meesha lag tukado meesha udhaxeysa meeshaasaan iska seexan jiray kuwa halkaas seexda ayaan ka mid ahaa buui maca amthaali kuwa aniga eela midka a ayaan la seexan jiray oo min fuqaraai lmuslimiina muslimiinta kuwoodii ceydha ahaa ama danleyda aa ano kuwa la jir ayaa waxaan iska seean jira ui masaajidka ardiis wa kaana naasu dadkuna waxay ahayn asxaabtu ka wadaae yadcuunana kuwa noogu yeedha biduyuuf lislaami martidii islaamka ayay noogu yeedi jireen ahlu sufana waa la dhihi jiray abu hureyr ayaa kamida wuu faida meel kaleoo hadda ay meel ay kujilaayeen iyo meel ay wax ka cuni jireen midna male watan waxay ku noolaayn hadusheg faidaa utiya may faida taa haduu u keeno faidaa ataa hadduu u keeno axadun qof oo min almuslimiina muslimiinta kamidihi bi sadaqatin wax sadaqa ah ilaa rasuulillahi rasuulka ilaahay wax sadaqa ah haduu ukeeno sala allahu calayhi wasalam bacatha wuu noo soo diri jiray rasuulku biha sadaqadii kulliha dhammaanteed yuu ilayna anaga noo soo diri jiray maxaajira rasuulku sadaqo inuu cuno xaaraan bay ka ahayd marka dhammaanteed wuunoo soo diri jiray adaa hdaa laakiin haduu uhadyaeeyo هديدا يا صدقة ويكال الدوان تاي ما هيكوكال الدوان صدقة مر والبا ومن غني لفقير روح غني هو هانتي روح فقير او ها يا إلهي درت اوسيا يا صدقة ده لكن هديدا وحاوي إيه روح كان تبالا

ولا يقانا او عيدها ايو على يا ساهدي الله يسسيا مركا رسولك هدي وقال انجري لكن صدقا ما قال انجري وحل اوغي هو معروف هو واذا اهدى هدو هدي اوغو له رسولك صلى الله عليه وسلم احد عليه هدية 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 وكانتو أخذ وقال انجري رسولكم منها هدية شيئا وح قال انجري

waxoogaa xoola ah halla isiiyo marka tii buu inoo sheegay fa xadathatnii waxay igu sheekaysay nafsii naftaydu an atluba inaan ka codsado amaan ka dalbado min rasuuli llahi rasuulka ilaahi sala allaahu caleyhi wasalama shay-an wax oo min khayr ddunyaa adduunyada khayrkeeda ah wuxun adduunyada wanaageeda a oo xoola ah kaasoo akhtani aan kaga hodmo kaga maarmo bih isagaba min faqrin faqriga aan kusugnahay iyo danleynimada oo wa aqdu aan isu bedelo oo noqdo kal akhrina dadka kale un nin lamimaa dadkale daamaalin mid hanti leh wa zawjin xaasleh waa waladin caruurna le say dadka kaleba uyihin sidaas inaan intaa noqdo y naftaydi ugu sheekays laakini hasa ate maa labithtu fikirka isaga ah ma kusii taagnayn ma sii wadin an qultu inaan idhi isla kolkiiba waxaan idhi tabban laka hoogta eh saas wey tab halaa hlaa kugu dhac halaag kugu dhac inagu halaag kugu dhac maad waxaan idhahnaa bele ku qaada eh wax saasoo kale yaa rabica rabiica ibnakacabow إن الدنيا إن ربهانتي الدنيا الدنيا ذني وحي حوالي إيا وحي لمدة زائلة تنتي ترتر ما يسوي فانية تنتي بابا يسوي وإن لك ربهانتي وحا كوسبنا ذي فيها الدنيا ذا لحظة هذا دا كل هذا رزقا يا الله كو قري رزق وحد عنتي إيا وحد حراتي إيا وحا صلى الله عليه وسلم رزق وعافك اللي اللي كاسو كف كفله الله alla uu kuu kafaalo qaaday oo wwakuu qoranyihiin waad heli way kusoo gaain caa wajalla falaabudda waxaana lagama maarmaan ah oo qasab a oo hubaal ah oon shaki ku jirin an yatiyaka inuu kuu iman doono wixii all kuu qoray w al wuuu kuu qoray ina kuu iman doonto si kastaba hakugu timaado wado kastaba hakuusoo marto si kasta ha kuugu timaado eh in wiii alla kuu qoray ee risqi ah ee adduunya lagu qoray ininay ku imanayso waa lahubaa wabahaweydiisantaaawaa aloo wa rasuulu rasuulku sala allahu alayhi wasalam fii manzilatin martabo iyo darajo iyo makaano ayuu ku sugan yahay cinda rabihi rabigiisaatiislyrall yraulahuaanlo la yrau aanlagaailood ma cahaad darajadaa iyo makaanadaa iyo halkaa uu joogo rabbigiisa agtiisa talabun wuxuu ilaahay ka dalbaday wuxuu alle ka dalbaday aan marna loo diidayn rasuulka ee fadlub ka dalbo minha rasuulka waxaad ka dalbataa baan ihi buu ihi an yasal allaha inuu alle kuu baryo laka adiga min fadli laakhirati aakhr fadligeeda wanaageeda gallada aakhiro galada akhirata dambe inuu rasuulku kuu baryoilrasuulku wuuu ilaahay baryo uo weydiisto marnaba looma diiday oo lama qadinayae taas aleelh weydiisobaantaabadwaaaradaybuasnaftayda yalidaliaarinta ayada ayy ku faraxday wastaraaxad way maaratay faraxday o way raaxaysatay lahu arinta ayada uma markaa kadib jitu waxaanu imid ilaa rasuulilahi rasuulka ilaahay baanu imid sala allaahu alayhi wasalam uajawaabu igasuga faqaalwuuii maa taquulu yaa rabiic ab marka maaa-adhaaqwaa yaa rasuullahirasuula ilaahy lua waauwydaka bary an tadcuwa inaad barido l aniga aala taaal inaad i barido, ta e barido an yjcalanii

man waa kuma oo awsaaka bidalia aruuliqult waxaan ii la maya walahi baan ku dhaartay maa awsaani igulama talin bihi arintaas axadun cidina alaakinaka saatay xiina markii qultali aad igu tii saln waswyiiso utika waan ku siinayae xadatatnii nafsii nafteydu waxay igu sheekay si an aslaka inaan kuweydiisto shay-an wax min khayr dunya adunyada wanaageeda kamid xoolaa uma haddana ma labithtu kuma sii nagaanin fikirkaas an hudiitu in laigu hanuuniyey ilaa ithaari lbaaqiyati ta hadaysa inaan doorto calfaniyati midan tirtirmas ee aduunya inaan ka doorto doorto taasakirayilaaguanifasaaltuka waxaankuweydiistay an tadcua allaha inaad alla ibaradali aniga bi anakuuna inaan ahaado rafiqaka كولجرة في الجنة الجنة فصمت و آمسي رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم طويلا وحدار أيو آمسي ثم مركا كدب قال وحولي أو غير ذلك وربتاه هين مجرته يا ربيع ربيع فقلت وحان محاجر تاس وعدي إن رسولكم يشجع وقف قف قف أن فقلت وحان كلا سنة يا مجر مجرا يا رسول الله رسولك إلهي فما أعدل لمصي مايو

oon ugu liibaano bimuraafaqati rasuulillaahi rasuulka ilaahay la jiritaankiisa filjannati jannada kamaa sidii xadiitu aan ugu liibaanay oon ugu guulaystay oo nasiib ugu yeeshay bikhidmatihi inaan u adeego wa suxbatihi inaan la jiro fidunyaa adduunyada wallahu subxaanahu w tacaala aclam